السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة ضوء ضيال من قصة سوغنتين. سيدين بدن أو إذن كم بدن إلا سعطه وحاو دب حو بني كاكاي سوق طوق وشالة دب كوال جوجل استين لبختيو خسارة يو جيستي المهرد بدن أيا كو جبتي المقال كوسا أبسن برسيد وضب كاسو بلوضي يمهرد وكبلوضي ما تعالينا ديري لبقتان كبعدين أي رفع الله يسوس ونغمه والله يتوسع هذا هذا صدق حتى وسع هذا إني كامك ورب حنت بحني يستد ده بين نمي حالي يسجل كي أيو شو قام ت مانت ما كاسة ده حتى وسع هذا ولين لو كاتي صعدا وحن تعصوت كنا، فتكام ساكت
runtii waxa weeyaan waa warbixin saameyn leh dadka dareenkoodii la wadaagay inkastoo tiradii meheradaha gubtay aanan ilaa hadda sugi karin oo maganaysa xog ku saabsan aanan hayn hase yeeshee dadku dabcan ay sheegeen waxay dhex joogaan wadanbaska iyo meheradoodii gubtay waana arrin aad iyo aad runtii looga naxo oo dareenkeeda xambaarsan qofsheeda tola hantii la ahaa oo maanta la fadhiya maran taagan meheradiisa bas beeshay waxaa mudan marar badan waynu ku celinay nin dadkii hadlay ka mid ahaa wuxuu sheegay dadku inay xagga ilaahay u noqdaan waa aad bay muhiim u tahay oo aan lagu mashquulin qof hebel baa gubay waa muhiim in la ogaado dabka muxuu u dhacay bini aadamku noloshu waxay ku dhisantaa waa marka wax lagu isweydiiyo khalad dhacay marka la saxo marka la ogaado maxay khaladkan u dhacay dabcan bini aadamka khalad baa ka dhacay khaladkani wuxuu u dhacay in la ogaado si looga gaashaanto wax laga barto marka waan tacsiyeeni aniguna runtii ganacsatada togwa jaale ee meheradii gubteen ilaahay subxaanahu watacaala badal khayr qabaha ugu bedelo dowladda somalilan mas-uulilaamaheeda kala duwan waxa weeyaan waa suuqii ugu weynaa labadii somalilan ee gubta hore waa ahayn baa u basbeelay haddana waa kii togwa jaale oo isaguna xudun ahaa oo somalilan iyo isku xidha etoobiya wuxuun baa kasii horreeyey oo 7 July isla sanadkan 7 bishii July sanadkan 2023 isaguna shubeelay suuqii weynee Taiwan ee magaalada Jigjiga marka waa arrin aad iyo aad runtii looga naxo hore maxaa la soo gurtay waa suuqii Kismaayo kii Muqdisho Boosaaso saas uma soo wado marka waa curyaamin ganacsi waa inay dadku feejignaadaan waa in indhaha la furo waa in si dhugan loola socdo waa in aad loo ilaahay baa wax ilaaliya laakiin waa in dadku feejignaanta badiyaan waa in aad iyo aad loogu fiiro yeesho sababaha uu dabkan u soo noqnoqdo hanti aad iyo aad u badan baa baaba'aysa ma dadka soomaalida la ogaaday inay hantiyahoodu aanay lacagta meel dhigan ma waxa weeyaan in waa curyaamin qof intaas sano soo tabcayay oo dhaqaale abuuray in haddana mar halba dambaska soo taago waxa weeyaan waa runtii waa dagaal aad iyo aad u xun weeye marka ilaahay ba xaqada og hase yeeshee waxa mudan mas-uuliyiinta ama soomaalan ha noqdaan horena mas-uuliyiinta deegaanka Jigjiga oo dabkii hore uu ka dhacay weynaa dadka xog hala la wadaago si dadku u degaan dadku u feejignaadaan waana in ammaanka suuqyada la badiyo kabardaha wax duuba waa in la badiyo waa in feejignaantu aad u badato ilaahay baa badbaadada haye waa cabdishakuur maxamed muuse oo idinku dhaafaya tuniya kuna kana dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh